دشوري نوغا صدري وريهنا عبد النور مودي العدالة dagaaladan muqdisho ka dhacay bariyahan dambe gaar ahaan ilaa iyo intii ay bilaabantay bishan barakeysan ee Ramadaanka oo aad moodaysay inay basii xoogaysanayaan ayaa kuwada ugu dambeeyay waxay xalay fiidkii ilaa iyo saakay waagbarigii ka dhacayeen qaybo ka mid ah wadada weyn ee Makkah al-Mukarrama wadadaas oo noqotay goob lagu hardamo marka loo eego weerarada ka dhacay halkaasii iyo dagaalada sida joogtada ah ugu soo noqnoqonayay halkaas oo inta badan uu dagaalku ku dhex marayo ciidamo ka amar qaata dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga hubaysan ee dawladda ka soo horjeeda dagaalkan oo xalay ilaa iyo saakay dadka waxu noqday ay gaarayaan ilaa 7 qofood oo dhimasho ah oo isugu jirtay dadkii dagaalamayay iyo dad rayid ahba iyo dhaawac intaasi ka sii badan ayaa saaka markii uu yara istaagay kadib oo ay dadkii xaafadahaasi dagaalada banaanka u soo baxeen ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay meel aan ka fogeyn halka la isku farasaaray sheekh cabdirasaaq maxamed qaylow oo isagu ah afhayeenka ciidamada daraawiishta oo ka tirsan ciidamada dowladda waxaanu ku sheegay sheekh qaylow shirkiisan jaraa'id in fariisimada ciidamada ay ku lahaayeen wadada maka al-mukarrama ay soo weerareen kooxaha dowladda ka soo horjeeda isagoo intaasina ku daray inay jabiyeen sida uu warka u dhigay raggii weerarka ku soo qaaday daaniya waxa weeye walaalayaal waxaad usoo tihiin nimanka inay maaragtay horaantii bisha intii sadhalan ka hor ay dagaalo ku baaqeen oo mar walba ay dagaalo joog yihiin oo ay maaragtay iclaamiyeen inay dagaalamayaan ayagoo soo qaadanaya dalaa'il fara badan oo kitaabka ilaahay ku been abuuranayaan iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid ahayd inay yidhaahdeen maadaama xilligii gandawaadkii nabiga duulaamadii uu qaadi jiray beder maadaama ay ramadaan ahayd ayaan dagaalkii la mujibaaraynaa arrintaas waxaan dhihi karnaa waa been abuur weyn weeyaan oo diinta ilaahay si khaldan loo turjumayo weeyaan waana marka ugu horeysa dhiigga muslimiinta ay gelayaan xaaraamta ah oo dembi ay ku leeyihiin waa marka labaad maadaama arrinta ay jihaad ku tilmaameen arrinta xaqiiqada jihaadka ka fog ayadana waa jariimo labaad oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ka jaasinaya hadduu ilaah yidhaahdo arrinka asaga ah sidii hadal ugu wadeen ayay ficiliya waxay sameeyeen inay dadka muslimiinta xilliga afurka ay isu diyaarinayaan inay weerar joogta ay ku soo qaadaan oo maaragtay shacabkii iyo ciidamada dowladda oo isku maaragtay meel ah waxa ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa in xilligii salaada intaan la adimin wax lala yaabana ay shacabku noqoto la isweydiiyey salaada ma dukadaan waxaa kaloo la isweydiiyey ayagu ma afuraan waa la isweydiiyey ummadda inay nimanka insha allahu tacaala ay ka afuri weyse xaqiiqatan dhibaatooyin joogtaana ay ku hayaan waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dagaalkii xalay dhacay ilaa saakay nimanka xalay laba nin oo meyda ayay ka carareen waxaan la ka rabnaa insha allahu tacaala inaan ugu baaqno kuwa kaloo ay la socdo ee dhalinyarada ah inay arrintaa intay nafta ku jirto hadhow inta insha allahi uu imaan lahaa qofta naftadii ka baxdo waa haweeyaan lagama gaaro waxba laakiin nafta intay ku jirto inaan ugu baaqno inay arrintaa iska daayaan dadka muslimiinta oo saaxiibiinta ah inaysan soo weerarin taan qarin ma jirto laba askari ayaa saaka dagaalkii u dhaawacmatay dhaawacyo fudud ayaana soo gaaray alxamdulilah ayagana maaragtay isbitaalada loo qaadayo mid faraha bayba ahayd oo farahani maaragtay wax yar gaarsiisay mid kale meelahan garabka ku aadanay ay uga dhacday labadu hadda maanta waa iska caafimaad qabaan ogaantii sidoo kale waxaa dagaalka xalay dhacayay qayb ka ahaa weerar lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo wehliye oo ku yaalla isla wadada maka al-mukarrama barbarkeeda hoteelkaasoo ay wax ka deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya waxaana isla hoteelka gudihiisa maanta aanu kula kulannay mid ka mid ah xogeynta baarlamaanka ku meelgaarka ee soomaaliya isla markaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka ku meelgaarka ah ibraahim xasan buule oo ka mid ahaa raggii hoteelkaasi deganaa oo weerarkuna xalay ku qabsaday waxaanu inooga warramayaa bal sida ay wax u dhaceen iyo haddiiba ay jireen khasaare soo gaaray dadka hoteelkaasi deganaa kolley xamar dhan waa ka jiraa weerar badan baa ka jira xamar waa waqtigii meel wal dagaal uu ka jiraa maanta la joogo meel aan dagaal ka jirin ma jiro laakiin insha allah hoteelka inta dagaalka xamarka dhacay buu la mid yahay wallah wax dhiba gaaray ma jiraan wax dhaawacna soo gaarayna ma jiraan wax dhiba gaarayna ma jiraan wax ku tutuureen aduu hoteelka korkiisa muraayaday wax dadaatay way jiraan laakiin dad wax gaaray hoteelka wax ku gaaray ma jiraan inta badan dagaalada ka dhacaya magaalada muqdisho gaar ahaana bishan barakeysan ee ramadaan inta lagu guda jiro ayaa waxaa wax ku noqonaya sida badanna dhibaatada ugu weyn ay ku dhacaysaa dadka rayidka iyadoo mid walba marka ay hadlaana dhinacyada dirarayo ay sheeganayaan inay guulo ka gaareen dagaalka